lepas. Keluar. Gino tinka logo bagacha uge. Rerege dio on gererin go barwaqa. Oo guri ya hilaa galbeed ka biligiri. Wax sahano ka horeeyo ma jiro. Wax sahano iyo horeeyo ma jiro. Wa jeedi. Elbiyood guri on gurbi ku jireen. Xoola go'ay iyo kuwa gaajo hayso oo waayay gasiinay geed gaab ka goostaan. Dhammaan dhacdooyinkani waa xaalada adag ee ka dhalatay abaarta ka jirta Soomaaliland. Habeen Salaasa, saacadu tahay 3:30, waxaanu safar kaga baxnay caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa, annagoo cagta saarnay waddada Koonfur Bari uga baxda magaalada Hargeysa. Socodkeygan oo qaadan doona muddo dhowr iyo 10 saac ayaa ujeedkiisu yahay u kurgelidda xaaladda abaare ee ka taagan dhowr iyo 10 deegaan oo hoos yimaada degmada Sabowanaa. In aanu gudno waqtigan waa mid naga caawin doonta inaan wada marno dhammaan deegaanadaasi aan hore soo sheegay. Subax wanaagsan daawadayaal. Hadda deegaankan aan ku suganahay waxaa loo yaqaanaa xarig xarig. Waxay bari kaga beegan tahay caasimadda Soomaaliland Hargeysa. Deegaankan xarig xarig waa mid ka mid ah deegaanada ay abaartu saameysay. Inkastoo aanu suurtagelin inaan duubno jawiga abaare sabab la xiriira iftiinka dhulka, balse dadka deegaanku waxay noo sheegeen in dadkii deganaa deegaankan ay ka guureen sababa la xiriira abaarta ka jirta halkan. Baadkii markii la waayay biyihiina la waayay, waan laga qaxiyay dadkii maxoolihii. Intii maatidii socon kari weyday waa la naga tagay, waanu fadhinaa. Dee Ilaahay in baan sugana halkaa macsuun ugu nah inuu Ilaahay abaara naga soo jabiyo. Marka gaadhigii u dambeeyey saaku naga dhaqaaq. Maxay siday? Siday dee xoolihii wixii dee baqtiyii mooyaana wixii kale. Marka xaggee loo raray? Waxaa loo raray xaggaa dee xeeb baa loo raray. Xeeb ayaa la qabadsiiyey. Inay wax gaadhsiinayeen kalena Allaahu yaclam. Ilaahay baa og. Haddii la hernayo biyo la'aan abaar, wallaahi waa xaaladuhu aad iyo aad bay xun. Biyo la'aan ayaa imika noogu sii daranba dadka meesha yaal. Xaggee biyo hadda idinka imaadaa? Biyoba imika ma jiraan. Waxaan naf lahayn baa barkada yaro halkaas ku jira booyad iyo wax ku shubeen. Intaa kadib waxaanu ka jirmaadnay deegaankan xarig xarig. Intaan safarka ku jirnay waxay indhahaygu qabanayeen dhul abaarsaday iyo dabeyl xagga xaalufisay daaqii xoolaha. Waxyaabaha la yaab kale ee aanu la kulannay intaan ku guda jirnay safarkan waxaa ka mid ah tiinkan geela loo gubaayo abaar daran darteed. Tiinka waxaan u gubayaa geel baan u gubayaa. Geelaas waa dee geel jigeel kun baa markii hore lagu jiray imika macaa xagaagan xilligan xitaa gugi baan gubanaa imika ka roob la waayid dee geel. Haa, qodaxdaasaa loogu gubayaa retrasidiisaas ku cunaya. Marka waa abaarta darteed? Abaarta darteed. Haa, dee barwaaqada waxba loogu gubmaayo. Haa, muddo intee baad gubaysaa? Maanta imisa geedoo tiinaad gubtaa? Maalintii ilaa dhowr geed, dee 2 geed ama 3 geed bay gubeen. Otina? Haa. Maxaa geel suu cunaya? Dee geel wuxuu cunayaa geelu. Geelu kama dhalka maayo hataa u wada gubtee. Marba dee intii laakiin aad u gubi karta unbaad siinaysaa ayuu cunay. Bal hadda waxaad nooga warantay xaaladda abaarada dalka? Xaaladda abaarada dalku wallaahi dhulkani aad u dee roob biyo ku gala roob muu helin moogtahay. Xaaladda abaarada dhulku aad bay xuntay wallaahina. Dhacdooyinka kale aan isla goobtan kula kulanay ayaa waxaa ka mid ah reero geediya oo aan garanayn goob ay u socdaan. Gaar ahaan waxaan ka saaray halkan qotan sukadiisa dee imika xaaladiina aad iyo aad bay dee imika u soo islaato marka abaaruuna dee aad bay wixii maga rasay. Marka insha Allah tacaala dee ilaahay baa inaga soo naxarsan doona
imika ta xoolana walaal imika aad iyo aad abartu abarta baxsanay afarta jameel loo ciirsay imika aan jirin wan gartay insha Allah taala ilaahumma inna nuulada ilaahumma inna soo naxarsan hadda heerka kad ku wada roobka imika de roob ilaaciyadaas ma lagu wado ayuu qoyiga de imika meel alleena saamba lagu tagina jirtaana ma jirto ay wa soconaysan wa soconaa undaha babullah wa soconay wax sahano ka horreeyay ma jiro wax sahano iga horreeyay ma jiro waa jeedigu way hay barka war xaaladda abaareed ee deegaanka hadan ku suganahay xoolinta leeg baa dhintay xoolaadu walaa xoolay maka adu wax aad noo jilicsan xoolaadna maka xogay adu way dhinteen adu adu xoolaad maka badis uu nool ilaagsa xogay baa dhintay ah taymi ku waxaan walaa way jilicsan ilaahay bilayno aad iyo aad u jilicsan waxaanu sii wadanay socdaalkayga inkastoo nu soo marnay deegaana dhowra oo ay kimid yihiin xanig xanig jabdurwa iyo ina barro dhammaantood ay saameysay abaartu reero badanna ka guureen ayaa waxaanu soo gaarnay deegaanka daba bahal oo aa tuulo dhowr wada hareeraha uga baxaan taasoo keentay inaanu garan weyno jidkiina geyn lahaa qoton oo hadda hadafkaygu yahay balse nasiib wanaag waxaana tilmaamay mid ka mid ah odayaasha deegaanka waxaanu ku soconaa wixii intaa ka dambeeyeyna waxaanu cagta saarnay wadada saxda en dawood iyo deegaanka hadaan soo gaarnay waxa loo yaqaanaa qoton dabo waa deegaanada ay aadka u saameysay abaarta daran ee ka jirta Soomaaliland dhammaan dadkii deegaanka deganaa badankoodu way guureen waxaana u guureen dhanka galbeed amba duleedka magaalada Hargeysa halkaas oo ay ku tuhmeen amba uu ka jiro roob dadka deegaanka ayaa waxa aad u sameeyay abaarta iyo sixir bararka daran ee dalka ka jira qaar ka mid ah oo aanu la kulannay ayaa waxay nooga warrameen caqabadaha kala duwan ee ku gadaaman isla deegaankan abaaruhu walaal waxay u saameeyeen maaragtay abaar ba'an ayaa de waddanka ka jirta oo sida la wada ogyahay maaragtay meelba se ay ku tahayba xaggan aanu imanka maaragtay anagu joognaa ma koonfurtan maaragtay magaalada Hargeysa waa meelaha aada ugu badantay abaartu ee bilaagugu ka dhacay marka xooluhu aada bay u jilicsan yihiin reeraha waa la raraa waxaa la geeyaa Daarasalaam baa la geeyaa imanka halkan kuwa laga raro wixii deega waa dhil lagu qaaday Daarasalaam baa loo raraa allaay taasu taasu waa talo rag iyo rabiba ka doonayni sadrbeerkaas heega heega imanka waxaa la isku hayaa maheerdama la fura shaahu ilaa weligii kunbuha kun iminka waxaa la leeyahay aan laba ka dhigno kuwani waa qaar ka mid a ceelalka ay ka dhaansan jireen dadka reer guuraaga balse hadda way qalaleen oo gurur biyo kuma jiro ceelceelka sii hadhay ayaa waxaa ka cabbadad iyo duunyaba hadday noqoto geela ariga iyo sidoo kale aadanaha shaaciye bulsha tv salaama adeerkiin salaamu calaykum waxaanu jecelnahay wada jirkiina qoys ahaaneed ha u ogolaanay internet daciifa wakhtigiina fiican idin kaga ciyaaro dalba internetka fiberka oo ah mid xawaare badan isku halayn leh madadaalo badan garaac 818 si aad noogu xidhnaato ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto
marka aad la soo degto applicationka dahab shiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin. Dahab shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.